كدب دورشادي شان ايو تومانكي بيشان كدع دي تيان دادا افيسيوني مغالا دا مقدشو واحا مغدا اسبدل سياسي دادا او كسعودا دالكا يدو قار كمدا سراكيش ادكو قودا وامد احوانا محمد عبدالله اي فرماچو او دالكا سو حكومة يشان تي سنة او قودن بيسي اي بلابان ان دالكا اسكاقا بحان سي اي سن او وچهين محكمة دين يكار قودشا سياسي داد madaxweyne xasan sheekh maxamuud xilliga uu ku jiray ololihiisa doorashada wuxuu sheegay inaysan dhici doonin ka argudasho siyaasadeed isla markaasina si hufan dawladdiisu ay ula dhaqmi doonto dhammaan saraakiisha iyo madaxdi kale ee la soo shaqeeyay madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo oo qarkood ku eedaysan gabood fallo iyo dambiyo dalka ka dhacay intii ay hoggaanka hayeen xubno uu ka mid yahay fahad yasiin xaaji daahir milkiilaha dawladda madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo taliyuhu ugu awooda badnaa dawladda madaxweyne farmaajo ee soo maamulay hay'adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA kuna magacaawnaa dawladda madaxweyne farmaajo marka ay dhacday la taliyaha dhinaca amniga madaxweynaha ayaa ka mid noqday shakhsiyaadka ugu horeeyay dalka iskaga taga ka hor inta madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo talada dalka uu san wareejin fahad yasiin xaaji daahir iyo abdirahmaan dheere oo ka mid ahaa saaxiibada aadka ugu dhow madaxweyne farmaajo ayaa ka duulay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyagoo si toos ah u aaday magaalada Istanbul waxaana la soo wariyay in Fahd Yasiin uu soo gudbay dalka Qatar tanina waxay ka mid tahay in xubno badan oo aad ugu dhowaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuna eedaysan dambiyo siyaasadeed ay bilaabeen dalkana iskaga baxaan mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne hore ee Soomaaliya oo dalkan soo maamulay shan sano oo xiriir ah waxa dawladdiisu intii ay jirtay ay la timid wax qabad muuqda iyadoo dhinaca kale ay socdeen caqabado dawladdiisu ay abuurtay madaxweynaha ay ka mid ahayd in awooda dad gooni ah loo gacan galiyay iyo in ku tagreefal shaarka awooda dawladda ah uu dhacay maqnaashaha ciidamada loo qaaday dalka Eritrea waa qodob kale oo siyaasadda aad loo hadalhayo waxana ciidamadaasi dib u soo celintooda durba dhaqdhaqaaqyadooda bilaabay madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hor dhigay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ku soo wareejiyo xogta iyo dokumentiyada ciidamadaasi tababarka lagu qaaday dalka Eritrea tirada ciidamada heshiiska lagu qaaday halka ay ku sugan yihiin iyo heshiisyada kale ee lagu galay inay ku tababarto dawladda Eritrea ciidamadaasi ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday inuu ku soo wareejiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa qorshuhu u yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu durba bilaabo dhaqdhaqaaq ku saabsan ka warhaynta dhalinyaradaasi ku maqan dalka Eritrea iyadoo uu ku ballan qaaday xilliga ololihiisa doorashada in sida ugu dhaqsiyaha badan dhalinyaradaasi dalka loogu soo celin doono waalidiinta Soomaaliyeed ayuu sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ka ballan qaaday in warbixinta dabadlaha uu kala soo wadaagi doono dhalinyaradaasi ilaa iyo inta dalka dib looga soo celinayo kiiska Iran Taliil Faarax oo ka tirsaneed hay'adda muqaabaraadka Soomaaliya waa qodob kale oo siyaasad ahaan aad looga hadalhayo Soomaaliya waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa shakhsiyaadka aadka uga xumaaday dilka gabadhan ay shaacisay hay'adda muqaabaraadka Soomaaliya ina tilmaantay inay dilaan Al-Shabaab hase yeeshee ay beeniyeen waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga fadhiyaa hadda dabagal inuu ku sameeyo kiiskaasi xilliga uu dhacay kiiskan dilka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rabla ayaa mas'uuliyad buuxda iska saaray in dabagal uu ku sameeyo kiiskan iyo dadkii ka dambeeyay waxaana saacad warbaahinta ugu sheegay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rabla inuu ku dhawaaday inuu soo ogaado soona bandhigo dadkii ka dambeeyay dilka Iran Tahliil hase yeeshee nafsadiisa halis ay gashay looguna hanjabay in la diri doono haddii arrintan faraha uu kala bixi waayo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rabla waxa uu tilmaamay in khatar badan kiiskan ay ku wajahan yihiin hase yeeshee uu rajeynayo in dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wareejiyo xogta ay soo ogaatay xukuumadiisa si dabagal loogu sii sameeyo loona maxkamadeeyo shakhsiyaadka ka dambeeyay Fahd Yasiin Xaaji Daahir ayaa ka mid ah shakhsiyaadka lagu tuhmay kiiskan maadaama uu hayay hoggaanka hay'adda muqaabaraadka Soomaaliya shakiga sii xoojinaya in dilkan ay ka dambeeyeen hoggaamiyaasha hay'adda muqaabaraadka Soomaaliya waxaa ka mid ah in Iran Taliil gurigeeda uu ka soo qaaday gaari ay lahayd hay'adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed 26kii Juun oo si weyn dalka looga dabaaldegayay iyadoo gaarigaasi la sheegay inuu geeyay xarunta dhexe ee Muqdisho ay ku leedahay hay'adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA xogtan waxaa soo bandhigay xubno ka tirsan hay'adda nabadsugidda oo ka dheheday kaamirooyinka qarsoodida wax ku duubay ee CCTV-da loo yaqaano Iran Taliil waxay ahayd madaxa dhinaca internetka u qaabilsan hay'adda muqaabaraadka Soomaaliya sababaha dilkeedana waxaa lagu sheegay inay qayb ka tahay inay haysay xogo badan oo ku saabsan dhalinyarada tababarka loogu qaaday dalka Eritrea waxaana xilligi gabadhan la dilayay socday guux ku aadan dhalinyaradaasi
iyo dalabaad mucaaradka ay hor dhigeen dawladda si xogta dhalinyarada si loo la wadaago waalidiintooda dalkana dib loogu soo celiyo waa xilliga igraan la dilayay ahayd sidoo kale markii ay soo shaac baxday warbixin ay daabacday hay'adda xuquuqul insaanka u qaabilsan qaramada midoobay oo sheegtay in dhalinyaro Soomaaliyeed ay ka dagaal galeen gobolka Tigreega ee dhaca waqooyiga dalka Itoobiya iyagoo xadka Itoobiya iyo Eritrea ay wadaagaan kala soo gudbay ciidamada dawladda federaalka ee Eritrea oo dhankooda ka qayb qaatay dagaalkii dawladda Abiy Ahmed ay la gashay ciidamada TPLF ee ka dagaalamaya gobolka Tigreega marka arrimahan oo dhan la isku soo duubo waxa dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Hurya la qaadista tilaabooyin adag oo ku saabsan in ay maxkamadeyso qaar ka mid ah dadkii dambiyadan galay waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballan qaaday kala aargudasho siyaasadeed inaysan dhici doonin dawladdiisa horta la in ay cadaalad u raadiso bulsho badan oo Soomaaliyeed oo ku dulmana nidaamka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 5 sano ee la soo dhaafay dalku ku hoggaaminayay dhanka kale waxaa durbaha guux siyaasadeed uu ka imaanaya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoo madaxweynaha Koonfur Galbeed uu wajiga kara xilka qaadis madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagreen waxaa qori caaradiis kursiga ku fariisiyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyadoo dad aad u fara badan lagu xasuuqay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligii Cabdicasiis Laftagreen la soo dooranayay bulshada Koonfur Galbeed waxaa xilligaasi aad ay u taageersanayeen Sheekh Mukhtar Roob oo Cali Abu Masuur hogaamiye hore ee Al-Shabaab oo isu soo dhiibay kana tanaasulay ka mid ahaanshaha Al-Shabaab xisbiga uu hogaaminayay Sheekh Mukhtar Roob oo Cali Abu Masuur ayaa ugood muuqata ku dhex lahaa baarlamaanka xilligaasi waxaase madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xukuumaddii ka hoos shaqeynaysay Xasan Cali Qeyre uu hogaaminayay ay ka soo afduubeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoo lagu soo xiray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Sheekh Mukhtar Roob oo Cali Abu Masuur kadib markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaad 4 sano ayuu ka soo hor muuqday warbaahinta iyadoo loo ogolaaday in eheladiisu ay booqdaan sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga uu aasaasay ayaa ku booqday xabsiga waxaana rajo wanaagsan ay ka muujiyeen in dhawaan xabsiga laga sii daayay Sheekh Mukhtar Roob oo Cali Abu Masuur sideynta Sheekh Mukhtar Roob oo Cali Abu Masuur waxaa dad badan oo siyaasadda falanqeeya ay ku sifeeyeen inay tahay mid khatar ku ah sii joogitaanka Cabdicasiis Laftagreen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo xagjir siyaasadeed u ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta ay socdeen doorashooyinka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagreen waxaa si weyn ula safnaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo u soo saaray xildhibaanada maamulkiisa oo lagu wada qoray magaca madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa la aaminsan yahay in codadku helay madaxweyne Farmaajo intooda ugu badan ay ka yimaadeen dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoo wax isbeddel ah madaxweynaha Koonfur Galbeed uusan sameynin wareegyada ugu dambeeya doorashada ilaa guuldarro dhabarka loo saaro madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo codad dhan 214 madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga guuleystay doorashadii ka dhacday teendhada Afisyoni xubnaha kale ee seefta siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud ay galaafan karto waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor oo dhankiisa la sheegay in mooshina lagu abaabulayo si loogu kiciyo xildhibaanada baarlamaanka maamulka uu hogaamiye Galmudug xukunkana looga tuuro xubnaha ay ka mid yihiin Abshir Bukhaari Al-Cadaala Odowa Saabir Nuur Shuuriye iyo xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka awoodna ku leh dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn ugu ololeeyeen xukunka ku soo laabta Xasan Sheekh ayaa wada guuxan iyadoo la sheegay in Abshir Bukhaari lala doonayo xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug meeshana laga saarayo madaxweyne Axmed Cabdi Kaari Qorqor aad ugu dhowaa madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si kastaba isbeddel siyaasadeed ayaa maalmaha soo socda ka dhici kara dalka maadaama ay dhaqan gelayso siyaasadda madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaariyay qorshayaal uu ku wajahayo amaba dowladdiisu ay ka dhaqan gelinayso dalka si loo abuuro xasilooni siyaasadeed iyo mid amni oo ka dhaqan gasho Soomaaliya.